دولدا فدرالك سوماليا وحاري حيارات وكسورة تيقات كايمة جريد الكاكينيا سوى اللح يريد عدر كورونا فيرس يا قوان كاسي وحاو سامين حوقن كو يشي حكومة دي نيروبي يسو دو كلاك ناس تدقات كاي ودن كاسي كينيا ورقيس كتابي سينستيري يكا صوب بحام غالة دي نيروبي ويا وربحينو كقري حيارات دي سوماليا سار تيقات كا يا صوت بردقة شروضة وشيقين دولدا فدرالك سوماليا كسور تيقات كا معنو والبوغي يمن جريد الكاسي كينيا ورقيس كا كينيا شعي اللا in dowlada keinya ey faragelinta ka deysa arrimaha gudaha soomaaliya isla markaasina si simin ula macamucisho dadka soomaaliyeed in kiinya raaligelinka bixiso inay ku xadgudubto hawada soomaaliya iyo sidoo kale in kinya ogolaatay inay dhoogsato waxsoo saarka soomaaliya sida kalluunka malabka hilibka caanaha iyo waxyaabaha kale muhiimka iyo sidoo kale ina kenya laasho duulimaadyada ka baxa soomaaliya ugu baarayso magaalada wajeer ee gobolka waqooyiberi taasoo dhibaato weyn kuqabaan dadka ka baxa gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale wargeeska ayaa warbixintiisa ku xusay go-aankasa wn ku yeeshay ganacsadada kenya isla markaasina uu dhulka gala dhaqaalahooda sidoo hadalka uu dhigay sidoo kale waxaa intaasi ku daray in dalaaba ay u soo jeediyeen dowlada federaalka soomaaliya ku gacan saydhay si looga qaado xayiraadba arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dowlada federaalk soomaaliya ay si adkaysay xayiraada qaadka saaran ee duulimaadyada dalka kenya iyadoo digninu jirtay diyaarada la sheega inay si qarsoodiya jaadka usoo geliyaan gudaha soomaaliya xamse muuse cabdi xamsadalxa talefishinka madaxa banaanistr tv